khawaarij ayaa ku go'doonsan deegaan ay shalay soo galeen gurmadkii ugu badnaa ayayna ku bixinayaan sidii ay u soo bixin lahaayeen khawaarijtaasi ka go'doonsan duqeymo iyo dagaalo foolkafool ah ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay ku socdaan khawaarijtaasi dheeladii ugu dambeysay iyo gurmadyo isdaba joog ah oo markaasi labada dhinacba soo kala gaaraya ayaan muuqaalkan xogihii u dambeeyay idinkaga dabageynaya soo dhawaada muuqaalka like saara siina share garay waa maasantiin shalay waxaad ogeydeen in dagaal aad u qaraar uu ka dhacay deegaanada ku hareereysan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaar ahaan dhowr jiho oo markaasi ay ka soo weerareen khawaarijtu deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan jihooyinkii khawaarijtu ay ka soo weerartameen inta badan waa lagu jabiyay marka laga reebo hal jiho oo kuwo soo lugeeyay isla markaana dhul hawd ah soo dhex maray ay markaasi ku go'doomeen meel ay markii hore ku weerareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taa oo inta loo baneeyay kadibna la hareereeyay xalay maqribkii ayaa dagaalku soo gaaray iyadoo markaasi la doonaya in khawaarijtaasi goobtaasi lagu soo afjaro balse ifka ayaa u dumay xalay saqdi dhexe oo dhan waxa ku socday duqeymo culus oo ay fulinayaan diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba ay leeyihiin iyadoo markaasi la rabay in halkaasi lagu tirtiro kooxdaasi khawaarijta ee halkaasi soo galay oo tiradooda lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 300 ruux sida aan ka soo xiganay saraakiisha ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi ee dagaalkaasi qaybta ka ah xalay 8 saac ama 2 habeenimo ayaa weerar mar kale lagu qaaday dhulka ah oo ay galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka waxaana la sheegay in dagaal aad u xoogan xalay halkaasi uu ka dhacay 8 saac ilaa 10 saac iyo bar ayuuna dagaalkaasi si toos ah u socday saraakiisha aynu la hadalay ayaa noo xaqiijiyay in aan weli halkii ay ku go'doonsanayn khawaarijtaasi lagu afjarin oo ay weli qaarkood ay nool yihiin isla markaana ay halkaasi godad uga jiraan khawaarijta halkaasi ku go'doonsan deegaanka ay joogaan dabcan waa dhul hawd ah laakiin waxay u dhaxaysaa meel la yiraahdo Inabaal iyo Xasaraqi waana deegaano u dhaxeeyo degmada Maxaas iyo deegaanka Teedaan oo ay khawaarijtu isku dayayeen in ay markaasi qabsadaan halka ay ku go'doonsan yihiin khawaarijtu wax wadahi soo ma gasho wadada ay markii horaato ku yimideen waxay ahaaday dhul qardajeexa oo wada ahayn halka wada ee u furan waa wado ku xirta deegaanka goobo wadadana waxa degan ciidamo macwisley ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu markii horeba fariisan ku lahaa oo khawaarijtani ay markaasi dhexdooda soo galeen sida hadda xoguhu sheegayaan wax wadaha oo u furan ma jiraan khawaarijta dagaalkii shalay halkaasi ay ku galeen ilaa duqeymihii xalay dagaalkii sidoo kale ta xalay saq dhexe lagu qaaday ilaa duqeymo xilligan aan muuqaalkan duubayo ku socdo meydad iyo dhaawacyo wixii ay haysteen halka ay ku haystaan wixii gaaray oo dhan mana jirto meel ay u bixeen khawaarij tirabeel ah ayaa laga daabulay deegaanada jiinka webiga sida deegaanka Booco ilaa deegaanada kale ee ku hareereysan kuwa kale bariga ayaa laga soo daabulay degmada Maxaas barigeeda dhanka kale aadan yabaal qaar baa laga soo daabulay xalay sida dadka deegaanadaasi ku sugan ay xogahana soo gaarsiinayeen waxa dhulkaasi maray gurmadyo aad u tiro badan oo khawaarijta ah dhammaan maleeshiyaadkii deegaanadaasi ka joogayna waa ay soo kaxeeyeen iyagoo isku dayaya in ay soo furtaan khawaarijta iyo meydadka halkaasi uga go'doonsan haddii ay dhacdo in ay furtaan waxay qariyeen jab weyn oo markaasi bulshadu ay wada arki lahayd balse haddii ay ku guul dareystaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo haddaba ku hareereysan khawaarijtaasi go'doonka 300 ruux markii hore meesha ku soo galay haddana la qiyaasayo in wax aan dhannayn 100 ruux ay ka nool yihiin ay goobta ku afjaraan soona bandhigaan meedadkooda tirabeelka ah halkaasi khawaarijta waxa ka soo gaaraya jabkii ugu weynaa oo abid khawaarijtu ay la kulanto waxayna sababi doontaa in aysan dib dambe u haweysan dagaal ay qabsadaan deegaanada ay ku sugan yihiinna ay isaga hayaamaan hadda duqeymo ayaa ku socdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagana gurmadyo kala duwan oo ka baxay degmooyinka beledweyne iyo Gurceel ayaa soo kala gaaraya waxana markaasi
ciidanka iyo dadka deegaankuba ku dadaalayaan in aan midna ka laabanin khawaarijta halkaasi soo galay, halka khawaarijtu ay ku dadaalayaan in ay badbaadiyaan maleeshiyaadkoodaas iyo meydadkoodaba.